wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah ardayda hadda ka qalinjibisay dugsiga sare ayaa magaalada Cadaado ku soo bandhigay qalab alwaax iyo safiito ka kooban oo cod jeedinaya. Wariyaha SBC ee magaalada Cadaado Saadaq Laqki ayaa la kulmay warbixintan inooga diyaariyay. Barnaamijkan horta waa barnaamij system oo maaragtay remote ku shaqeynaya, hadday hadal noqoto, hadday is noqoto inuu is furo isbalaqo, wax walbaba asagu wuxuu ku shaqeynayaa remote sida hadda arkaysidba. Wakaas waa isbalaqay, markaas uu isbalaqay kabacdi uu haddana sidoo kale fulmud ayuu ka hadlayaa. Magaciisu waa Cabdulaahi Maxamed Ibraahin oo dhaga dheere loo yaqaano. Ku dhawaad 300,000 oo arday oo ka qayb gashay imtixaanka dowladda sanadkan ayuu ka mid ahaa. Inkastoo hamigiisu uu dheer yahay, haddana qalabkan oo alwaax iyo safiito ka kooban qodbadna jeedinaya ayuu xalay ku soo bandhigay xaflad isaga iyo saaxiibadiis ay ku qalinjabinayeen. Shan iyo labaatan sano jirkan oo waxbarashadiisa ay u sii dheertahay xirfadda samaynta gawaarida, 7 sano ayuu ku dhex jiray, waana midda ka caawisay hindisaha qalabkan oo elektaroonik ku daaban. Waxaan ka shaqeeyaa, waxaan ahay nin farsamayaqaana oo ka shaqeeya baabuurta. Baabuurta weliba qaybta baabuurta ee kartay qaybta aniga dabka ayaan ka shaqeeyaa, dabyaqaana ayaan ahay. Asaga dabyaqaanimadaas waxaan baranayaa waqti badan oo laga joodiyo 7 sano 8 sano meelahaasa. Deegaanka Cadaado ayaan ku baranay, sida hadda arkaysidba sistamkan halkan ku soo bandhigay oo arkaysid oo remote-ka ku shaqeynaya oo maaragtay ayaa ka mid ah guulihii aan ka gaaray, iyo waxyaalo badan la soo koobi karo aniga nolosheeda ah, sida hadda aniga waxbarashada aniga markaan bilaabayay maan xirfadan waan aqaan markaan waxbarashada bilaabayay. Inkastoo maankiisa ay ka guuxayso waxbarashada ilaa heer jaamacadeed inuu sii wato, haddana hamigiisa ayaa ah inuu barto kulliyad ka kaabi karta xirfadan uu bartay ee dhinaca dabka. Aan la qalinjibinayay oo ayaan saaxiibada ayaan farxadda la qaybsanayay oo barnaamijkan u soo bandhigay. Haddaan u gudbo waxyaalaha kala kulantay iyo waxyaalaha maaragtay lagu gudoonsiiyey, waxaa ka mid ahay sharaf sida arkeedaba gudoonsiiyey oo maaragtay sharafta way jirtay. Horta sidaad arkaysaanba waa sistamkan asagu isfuraya oo isxiraya, sida hadda ujeedidba wakaasa waasa isxiraya iskiis remote-kaasi un ka hagayaa. Markaan uu xiran yahay, dadku inta badan wax meeshan ku jira kama warqabaan. Waxaa jirta cod iyo cod badan ugu talagalay anigu oo maaragtay kusoo diyaarsaday aniga, maadaama aan nin farsamayaqaan oo qaybta aniga waxaan hadda meesha jooga sida arkeeda hadda alwaax iyo safiitadan iyo waxyaalahan asuu kasoo gata, laakiin wixii maskaxa iyo qalabkan maaragtay hadlaya iyo qaabkan sistamkan anaa keensaday. Cabdulaahi Maxamed Ibraahin dhaga dheere, inkastoo dhalashadiisu ay la kulantay burburkii dalka, haddana taasi caqabad kuma aysan noqonin inuu ka mir dhaliyo culuumta dhinaca horumarinta farsamada uu gacanta ku hayo. Qalab kale jira ha sidaa sheegtaba oo maaragtay elektroniga oo meeshan ku diyaarsan, aniga maadaama aan baabuurta aan ka shaqeeyo qalab badan oo baabuurta iska leedahay meeshaan ku jira, oo maaragtay hadday hadal noqotiba baabuur aan soo diyaarsano sistamkii aan lagu talagalay meeshaan, laakiin anigu aan maadaama nin farsamayaqaan baabuurta ka shaqeeya aan ahaa aan inta ku soo diyaarsaday, wax hadlaya hadday noqoto wax dhan waxay ku hadlayaan waa elektroniga ega dhan, hadday fuuda noqoto, hadday shidnaashaha sida arkaysa gudahaysa markii la furo wuu shidan yahay. Marka sistamkaas isaga dhan elektroniga ku samaysan yahay. Injineerkayga xagga farsamada iyo dabka oo layiraahdo Axmed Cumar Saar, ku magaca dheer Axmed Dable, oo farsamada geerishka iyo dabka intaas sano macalinkayga, haddii si kasi loo yiraahdo macalinkayga farsamada ah, ayaan ugu mahadcelinayaa meeshaan. Saadaq Laqki, warbaahinta SBC magaalada Cadaado.